Hamislerle yürüp yürüp makam buraya makam olur. Vay. Waxaan islayahay runtii hadal bilgo iyo maamuus laba halka laga yiri oo xisbigu dhammaantii uu ka yiri oo marti sharafku ay ka tidhi kelmada kooban baan runtii doonayaa inaan hadalka ilaado. Waxaan isleeyahay maraynan ku celiyaa sax ma aha hadalkii odhanayay gobolkii rago haweenkuna way carab dhabeen innagana waynu noo muuqataa haweenku milga ay leeyihiino hooyadii baa qof walba ka dhalato hooyaday halkii ka soo jeedo ayaa bulshada ugu mudan mudankii bulshadaatiinu hoos laydiin dhigi maayo ragoo isu toodhoonaya ayuu baadalka u jeedi haweenka looma jeedo xaasha waaya waa marka labaad waxaan u daynayaa sidii ay ugu mahad celiyeen baa la qabaa intii u mahad celisay halka ka jeedisay marti sharafkii iyo ka soo qaybgalayaasha xubnaha golaha dhexe waxaan la qabaa runtii mahad celintii waxaanse doonayaa inaan idhaahdo soo dhawaynta ayaan leeyahay anigoo ka cudur daartay hadalkaa hore waxaan soo dhawaynayaa maadaama aan reer burcaha guddoomiyaha hoggaanka guddiga fulinta xubnaha golaha xisbiga wadani iyo marti sharafta maadaama aan maxay ahay waa kii barkhaday sheegay maadaama burco ka soo jeedo waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii xaggee gobolkii halgankii xorriyadda laga aasaasay ee togdheer xaruntii gobolka togdheer xaruntii laga aasaasay xorriyaddii ma aha sheegasho waa halkii giib lagu dilay ee koofi lagu dilay ee uu guumaysu cagacadaanta kaga baxay war miyay sheeganaysaa burco mise way jirtaa waa burco mar labaad waa xaruntii halgankii hubaysnaa ee lagaga soo horjeeday xukuumaddii milatariga ahayd uu ka tis qaaday wey burco ma sahlanaa mar saddexaad waa xaruntii nabadaynta somalilan ay isugu yimaadeen 1919kii waxgaradkii reer somalilan iyo hormuudkii iyo siyaasiyiinta ay isugu yimaadeen ee lagu aasaasay laguna guddoonsaday nabadda laguna aasaasay somalilan waa xaruntii hiddaha iyo dhaqanka soomaalida intaasku soomaaliya ku hadasha salaan carabi cali nuux ismaaciil mire cabdilaahi muuse hadnaawi boqolaal kale oo nabadoon boqolaal kale oo siyaasiyiina oo dowr guudkii soomaalilana maxamed xaajibaan ciyaal weynigoodweynu ku dhashay siilaanyana wuxuu ku dhashay daryeel madaxweynihii ugu horeeyey ee maxamuud axmed cali isaguna burco ku dhasoo dareen magaal baabu isagu ahaa waa halkii aabihii waxbarashada maxamuud axmed cali marka halkaasaan idinku soo dhaweynayaa waxaan leeda soo dhowaan markaan idin leeyahay intaa maantana way u qalantaa in xisbiga wadani shirkiisa ku qabsado ku tashado uu boorka kaga tumo talo milga iyo maamuus leh oo qaranka iyo xisbiguba u ahayana ka soo saaro intaa kadib aniga ogaya runtii duruufta dalku ku sugan yahay ee guud tabashada dalu weyda ee baxaysa ee koonayaasha ka baxaysa ee meel walba taagan dhibaatada kala duwan ee bulshadu ka cabanayso aan jeediyo runtii baaq midnimada soomaalilan iyo wadajirkeeda aan leeyahay reer wadani iyo guud ahaanba reer soomaalilan aan isu taagno ilaalinta midnimada maadaama aynu maxay islogankeenna ka dhiganay isku haynta dalkiiyo dadka midnimada soomaalilan horumar waxaa lagu gaadhaa maxay horumar waxaa lagu gaadhaa nabad degenaansho siyaasadeed hogaamiye aragti leh oo ku mideeya dadkiisa siyaasad qeexan ayaa lagu gaadhaa horumar
position gaarsiisan ilaa halka ugu hooseysa. Waxaa la sheegaa waxaa dad jooga professorkii Cali Khaliif iyo raggii runtii raggiiga mudane. Waxaa la sheegaa mar baa laga fekeray dowladda Maraykan in la baabiiyo programkii NASA ee la yidhi waxaa lagu tegayaa dayax in la baabiiyo, kadibna Kongress uu diray guddi buu diray waxa la bal soo baara, kadibna waxa lagu horreeyey Washman Kiyo waxa la yidhi Washman maxaa halkan lagu qabtaa, waxaan doonaa halkan u soconaa, maxaa tiin qolada, maxaa qabataa, wuxuu waxaan doonaynaa inaanu waxa weeye qof bini aadan intuu dhulka ka tago dayaxa guudkiisa dego. Guddigii markii ay arkeen visionka uu Washman ku aaminsan yahay, iska daa aqoonyahanka, iska daa hogaaminta ee halka ugu hooseysa gaarsiisan oo marka leadershipka la dhiganaya inay la yaahdo waa aragtida ama visionka oo la gaarsiiyo halka ugu hooseysa. Markay arkeen ayay halkaa ka noqdeen, waxay yidhaahdeen hay-addan waa loo baahan yahay, waa kuu xaqiijiyay sida doonana u xaqiijiyay inaga soo waramay. Waxaan leeyahay hore waxaan u sheegay xilligaan ku soo biiraynay tiimkii waxa weeye cuslahaya saaxiibada ahayn iyo aniguba xisbiga wadani maalinta hore waxaan u sheegay waxaanu doonaynaa in Soomaaliland aanu ka badbaadinno. Maxaanu lahay maantaan ka badbaadinno? waxaanu doonaynaa Soomaaliland ka badbaadinno guuldarro siyaasadeed oo ka dhalata hoggaan jujuub ku yimaada. War maanta maxaa la wada arkay macaqulmihii waday? maanta soo lama wada diray inuu wixii aan maalintan ma ka degayn. maantana waxaan leeyahay haddii la arkay hoggaankii kulmiye oo ay ka dhalatay xukuumad daciifa, xisbiga wadani guud ahaan iyo guud ahaanba mucaaradka waxaan ugu baaqayaa haddii madaxweynihii uu rudi waayey bulshada oo uu noqday firdhiye, haddii uu urdun waayey oo uu noqday firdhiye oo aa arkayseen fariintii uu soo dhiibay taliyaha ciidanka ee xanafta sidatay, haddii aa arkayseen Cali Khaliif galay brofesorka madaxweynaha iyo brofesor Samatar hadalkii dheeraa ee ay la mareen Soomaaliland ee ahayd Soomaaliland la wada leeyahay oo cadaalada oo loo siman yahay. Haddaa intaba arkayseen maxaan ugu baaqayaa Soomaaliland haddii intii dooratay kulmiye ay fartooda eedeen war haddaan kulmiye laftiis waxbuu inala qabaada u fiirso wadani u gaara wacaba, haddii intii dooratay ay farteeda eedeen intii aan dooranna ay cala u arkeen wadani. waxaan leeyahay yaynaan noqon mucaarad xun oo ku kaalmeeya in qaranka la dumo, yaynaan noqon mucaarad liita oo ku gacan siiya in dadkeennu kala dhaqaaqo. tusaale aan ku tusiyo waxa laga yaabaa inaad la yaabto maxaynu doonayna marka haddaad gaari wado kaasoo horumarfad darawal gaariga la dhacdhacaya wuxuu xilkaa saaran yahay inaad badbaadiso labada gaariba, waxaa xilkaa saaran yahay inaad badbaadiso labada gaariba si ay u badbaadaan nafaa qaaliga labada dhinacba saaran. wadani waxa laynooga baahan yahay siyaasad luxdan oo aan jibi ahayn, aan jibo ahayn. waxaanaad ula yaabaa in badan oo laga yaabo inay carad uun ka keento qaar ba halkan ma dhaweyd kalahay inuu yidhaahdaa sidii kulmiya yeeli jiray waa sidii kulmiya dhagaashaday kulmiya ahayno wax walboo kulmiya sameeye may saxnayn. kulmiya waa kaynu bedelayno siyaasad ka duwan, vision ka duwan, aragti qiima leh, aragti bulshadu ay u aragto inaynu u qalanno badiil ama alternative party, baadi bedeli kara ama xisbi bedeli kara, xisbi bedeli kara oo kaalin mugla ka cayaari kara oo rajada bulshada soo celiya ayaynu u baahanahay. hawlwalina insha allahu tacaala waynu gaarayna qorshaheedi waynu hayna. maanta waxaa uun waan dul marayaa hadalka maanta xigbadiisa ama martidiisa guddoomiyaha u dheegsanoo main speaker
قدوميها أيام رئيس بيكالا وحن نمتي لا ما أكلية مش بلد إن هالشيء إن يقول ده سياسة دير أو بدر إن هالشيء لكن كسياسة دو وأبو راي دمان تقول لكن سوى واحد يقول ده دي ستور كان يرجع على شيء حاجة لكن وأنت لقى دقيقة لقى هذا اليوم يا محي علاه يا دبعات هذا يا جبهة لا شيء يا دبعات لك تاجنت علاه عيلك وين وعفوا قاطين تقول ما تبغوا وإن شاء الله إنه وين لا سعانه إن بقول واحد بعد نقول أنت والله هذا لا والله باقي وحين كدالي إن نباق مر والبا كل إنه وحن مباق يا نبات ولا علمه هي إني يصرف الإنسان وحي لباتا كولا هدلان دافان حق دماء دافان وعدد وعرع السودان تعلم جلتين أي هشيان هذه حكومة دي أي هشي سين كريم ويدي أما سبب وحلقة تبيو وحلا يغير وطني ورنقنا أنا أقول الله هنا أن استيرين بكو خبصنا أن كالين تبهدنا ويسود أيضا وحد استوى رسول تجلين إياه إنه كان بديك إنه كان بديك بل سيد نبات مركا ليا هايو الدرادة دقن تكتني ومتشي يدو ضياش يسر عدين تيبتك لكن سيد مدبقل سنة لقد شوكو لابر يرو دقان كن برحك سوى تشيدا وصوتا نسونا يعلادو دحيسي وحاشي سيئي كلمة مكتشيدي فقاري ليس هو صوت حي ودقار ليس هو صوت يعني ليس كقور من ايوان دوران فطرع ملفق موهين صدق صدق على دور تاجري وقبل عامك وكثير من سلام عربي وارتلوا علك جوجة وارتلوا علك جوجة أي قبل عامك اللي يارو لبدي عرسي وجوجة بي كلاك العقل دبنا نحب الدبنا نحب وطلو ما انت ميانو تنين قبايان يمرتد ما وين تبتا ايوه لدي سنة ايوه قدرة عن شيء عادي سيد عادي سيد أيها كملا أبوانا رنتي فرشحنك إلهي بدأ السيئي إنه كايا مدك فرشحن سنبتريا أنبال هذا أهو عادي سيئيو عن صوقاته يا عداوات نبدأ غبا يا عداوات نبدأ غبا علك تلين أيا عرقا غربوري إيه الباع عملك الرقا أيو لفاعد عيد صدي تتكا عن والبول يدي ويتكا يا عسومي ومقلق على كسارة يا عبارة ومتلين يا وسمكا عاقا يا دمشو عيدا ننغضي وسمكو عاتوبي يا عيرا بور لي دقال ويرا عورنا يا عيدا ويلا كفربيو بلكو عين توبا دقا يا عفايستان مغلين عادل هذا الكيسة يا دينتا يا دينك عغتاك توعوها ممايا عذابيا كدور صدي جنو وعريدو لانكا عليس يد دالكي لقلي نبدي يا عرشي يا عشيرو وذنور كدقي يا عشيرو وذنور آهي عيدا كويكي عربيا يهوديا كدقي عندد وذيا لي علشي بيا لي قلقلي عاش يوغلي يا عرولة تلالايا يا هنا دعوكوي يا عرد أبي كدري كي بعغني سي ولا شيء كان بعد يوحدي ونرفع عاشي عرورتي أبتغى الله عيد يودورتي عسل سيدي عسل سيدي يا عسل سيدي شيشكا يا كو عسل شو توكتي عشيين أقول شاكتي وشاكو عبايا عرابضا عرابا أرتقيا كدلي تباع العولا أي يدع توتي ديني عين أبو حسوقي عيدي إلا دلي أبوهد إلك يو علي يا عطو قوائي إلك إيو إلي القناحة يا عدنا دوقو عدب عدب برورتين يا فرح إسعين تارشي أدوار أوفي بصو مرتدى يا مرتى إلى ذهب وعن لا يا
ولا ليال ما باهنين دقال في علف وين إيو باقي هذا كله إعو هذا الضحية وما باهنين ولا ليال ما باهنين إن يسوج بهذا النور وما باهنين إن يسوج بهذا النور ولا ليال إن حوق عيلك وحكومة على هذا إن حوق عيلك اللي هو أنجبو شعبك وما باهنين صحنا ما وعن ليه حكومة أنت عادم طيب يدبت تاجن لما أنت الحكة يدبوا إذا صار آخرنا والدي ويديني مسؤولية دينا إذا كان لي ويدينا لي كل حساب طني وحنا يذكر الرسول الله وباقي وأنا لا أركت كل بيا الرسول الله وحنا يذكر الرسول الله كل بيا وأنا لا أركت هذا أشلاء تكلم طيب بريتها أقدم عادي أقول مع سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد فرفقاش هاي استعرسكم الله على حروه الكوه أنا بوصف اليوم أبارك يوم ذلك أبو مروح إلى حاجة أحمد قلت لك بصورنا حسب المضيقة سألها أنت لدينا سلطة واحدة سكرتها